كوميشن كحقوق ده آدمها قرن كسومالي لانو كدو ليه لالين تيه داريال كحقوق ده آدمها ايا وحي مانتا مقالة ده بورا مكو قبتين كولن بلارانو يسكوكو يمادين دمان بدني ايا شكل دواني حقوق ده آدمها قوال كاودل وكولن كان ايا يوچه ده دي سودارنيد اسكو حركة دني ايا شا حقوق ده آدمها قوال كاودل وكولن كان ايا وحا قوب جوغها مزوليين تكل دواني كوميشن كحقوق الانسان كا maamulka gobolka awdal iyo dhamaan badaneeyasha xuquuqda aadamaha iyo ururada bulshada ee gobolka awdal waxana ugu horeyntii kulankaasi ka hadlay isla markaana soo dhaweeyay dhamaan ba ka qaybgalayaashii kulankaasi isku duwaha komishanka xuquuqda aadamaha ee gobolka awdal ismaan jaamaciye dhamaan ka soo qaybgalayaasha kulankan isku xidhka ururada daneeya xuquuqda aadamaha gobolka awdal garaan magaalada buurama dhamaantiin waan salaamayaa dhamaan hay'adaha dawliga iyo kuwa maxalliga dhamaantiin waan wala salaamayaa ku soo dhawaadayaan ilaahay kulankan maanta intaasi kadib isaguna waxa xaggaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo cilmi baarista iyo isku xirka daneeyayaasha xuquuqda aadamaha ee dalka khadar maxamed diiriye oo ku magac dheer duca qabe isaguna faahfaahin ka bixiyay ujeeddadii kulankani ayaa waxa uu sheegay farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu joogno gobolkii aqoonta gobolkii nabadda gobolkii awdal gaar ahaan magaalada boorama waanu ku soo dhaweynaynaa kulankan ka komishan ahaan kulamadan waa kulamo had iyo goor ka dhaca gobollada oo dhan kulankan aanu maanta ku qabanayno hoteelkeena Haldoor magaalada Boorama wuxuu ujeedooyinkiisu daaran yihiin bal inaanu isku xidhno oo aanu goob isugu keenno dhammaan danayaasha xuquuqul aadame ee ka shaqeeya gobolka hadday yihiin dowladda hadday yihiin ururada bulshada ee rayidka ah iyo kuwa caalamigaaba ujeeddadaasi waxay tahay aanu isugu yeedhaynaan isugu keenaynaa inay sidii aanu uga wada hadalno oo aanu u falanqeyno sidii aanu uga wada shaqayn lahayn sidaan u ilaalin lahayn xuquuqda aadanaha iyo kor u qaadideeda falanqeyntaas iyo gorfayntaasi markay timaado waxa la garanayaa dhinaca loo dhaqaaqi karo waxyaalaha qabyada ah iyo waxyaalaha aynu haysanno ee aynu ku hawlgeli karno sidaas ay tahay iyadana waxa kaloonu uga dalleenahay kulankan in dhammaan danayaasha xuquuqul aadamee gobolku gobolka iyo xafiiska komishanka ee gobolka awdal ay noqdaan kuwa si dhow isula shaqeeya si dhow iskula hawlgala sidaa u ilaalin lahaayeen korna ay ugu qaadi lahaayeen xuquuqda aadanaha dhammaan ujeeddooyinkaas oo dhan waxay u noqon doonaan saldhig iyo seesb u noqon doonaan kulankeennan waxay u badnaan doontaa falanqeyn aanu falanqeyno in gorfayno xaaladda dhabta ee xuquuqul aadame ee ka jirta gobolka taasi waxay keenaysaa marka inaynu ogaano maxaa tacadiyo jira xaggay maraysaa xaaladdu ugu dambeyntiina xogayaha fulinta ee gobolka awdal mustafa cabdi axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay laakiin waxaad moodaa human right maqad maqasho waxaa sal u ah diinteena islaamka sal u ah oo ilaalisay xuquuqda qofka runtii waan soo dhaweynaynaa workshopkan inaga hoos u gali doona inaga dhugan doona cashirka runtii waana ku faraxsanahay in hay'addani ay maamul daadejin samayso oo isu duwaheegii gobolka u joogay iyo shaqaalaheegii ay tiraahdo mataqaanaayay workshopka gobolka lagu qabto runtii wasaarado badan kama hela taas wadnaasintihiin anoo ka wakiila marasaka gobolka awdal barnaamij uuna furan yahay